kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkiisaab TV oo idinka imanaya istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka habeenimo waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cali Fahada. Qodobada caawa warka ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxay kala yihiin: maamulka Puntland ayaa ganafka ku dhuftay ku dhaqanka xeerar ay gacanta ku hayaan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu cayimay waqtiga uu qabsoomi doono shirka wadatashiga xukuumaddiisa iyo maamul goboleedada. Mid ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Soomaaliland ayaa naqdiyay go'aamadii ka soo baxay shirkii Soomaaliland iyo Soomaaliya toddobaadkii hore ugu soo gabagaboobay magaalada Jabuuti. ciidamada booliska Soomaaliland ayaa maanta la wareegay xarunta telefishinka Star oo ku yaalla magaalada Hargeysa. qaramada midoobay iyo ururka jaamacadda carabta ayaa si adag oo wadajir uga soo horjeestay qorshaha ay Israa'iil ku doonayso qabsashada dhulka ballaadhan ee Falastiin leedahay. dowladda Ruushka ayaa wax ka beddel ku samaysay dastuurka dalkaasi si madaxweyne Putinka dalkaasi maamula uu 20-ka sano ee soo socda u xukuma dalkaasi. waxaanu warbixin idinka haynaa maalinta ay xornimada Soomaaliland ka qaadatay maxmiyaddii dowladda Ingiriiska 26-kii Juun sanadii 1906-kii. qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warka dhexdiisa ku daawan doontaan.